nafta ka dhacday markay arkaan soo dhawaada umada Soomaaliyeed soo salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamayaa umada Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan sii salaamayaa dadkan tulliga ku dhacay ee jooga gobollada waqooyi ay kaarta ku dhacday, ayaan aad iyo aad aan u salaamayaa. Horta waxaa nasiib darra inaynu shalay dowlad xalaala oo aan dembi lahayn aynu dembi koox yar noogu sheegeen, ay nagu yidhaahdeen waanana dulmiyey iyo cadaalad darra dhacday, in beena noogu sheegay ay shaqayn kari weyday dulmigii ay sheegayeen iyo beentii. Waxa meesha yaalla waxa weeye in maanta Muuse Handarab ama Muuse Xaraami ama Muuse Kaatib uu madaxtooye xaafadooda uu ka dhiganayo uu samaysanayo, qaarna markaasi ku odhanayaan Somaliland baad ilgacaso wax ka sheegtay iyo calankii Somaliland ba Soomaaliya qaadatay. Waxa weeye calankan aada arkaysaan calan ciyaara ma, calan kale waa calan loo soo halgamay mar haddii la waayey wixii la wada lahaa ee Somalilanti iyo maamulkii jeegaanta ay meesha isku soo ururtay. Anigu waxaan go'aansanay ama aan shaqsi ahaan go'aansaday in aan kan aan la yeeg kar inuu noqdo calankaas oo aan lahaa kaa inuu noqdo. Mar haddii meeshii ay xaafad noqotay, ay jeegaan noqotay, oo aan waxba la ysku ogolayn, oo Soomaalilan la wada leeyay la waayey, oo xaafad laan noqotay, waxaan go'aansaday in anigu calankayga kaa u noqdo intaan adduunyada ka sarreeyo ama ciiddayda madaxda uu ka sarreeyo inuu kaa noqdo calankayga. Wayo shalay waxa beenna looga dhaadhicinayay ama ruwaayadna loogu sheegayay in nalagu lahaa calan karaana durmiyey daarood baana laayay, sida wey Maxamed Siyaad Barre nimankii beenta ku garacsan jiray ee Habalawol ayna lahaayeen. Meeshanna wax Soomaaliland la yaada ma yaalaan. Dadkan haraadka 50,000 ee maanta haraadka ku haya gobollada waqooyi, waxaan halka uga baaqayaa madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare la qeybay in ay la soo gaadhaan gobollada bariga laga soo sheegay abaaraha, in ay caawimo la soo gaadhaan ummadda Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ku dhisan degan. Waxaan leeyahay farmaajo iyo ra-iisul wasaare la qeybay, idinka madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waa dadka meeshan koox baa goosatay qowlisata ah oo ilaa maanta ka sheekeynaysa Maxamed Siyaad Barre ilaa u naxariistay ay leeyihiin Siyaad Barre sidaa iyo Siyaad Barre nalaayay iyo Siyaad noloshoodaba intaasuu ay ku soo goobeen. Waxaan leenahay ummadda horumar ayay u baahan tahay, uma baahna Maxamed Siyaad Barre looga sheekeeyo iyo been iyo maraawaal. Calankan anigu shaqsiyan waa aaminsanay, wallaahi waa aaminsanay oo billaahi waa aaminsanay, kaa waa aaminsanay calankaas. Waayo 26-kii Juun baan ka taagay gobollada waqooyi, waxa ka taagay aabayaashay, waxa ka taagay adeeraday, kii ummadda Soomaaliyeed wada lahayd weeye. In maanta aniga laygu qarciyo calan yaroo qoys intuu surtay oo iska daa wax kale isaaqiga gudahoodii cadaalad ay ku raayiin, iska daa wasingeli dhulbahantay, iska daa kobooye, iska daa faqashin, iska daa gudubiirsidaa, oo aad arkaysaan caruurtoodii aabayaashood fatixada u akhriyay ee yidhi musabbixi baa laayay in lagu xidhaayo. Marka waxa weeye been iyo maraawaal baan ku haynaa meesha. Waxa weeye
horaa loo yidhi ishaaq dowlad ma noqdo oo dhab anaa kuleh ishaaq dowlad noqon maayo been iyo mala awaal iyo reer iyo qabyaalad iyo cunfi ayay qolada jeegaanta nacaladtushooda ahaatee jeegaantaas uraysa ayay ummadda soomaaliyeed la soo dhexgaleen. Dowlad xalaala oo diyaarada leh, ciidamo leh, oo wax waliba inay naga dumiyeen. Maantana waxay noogu sheekeynayaan siyaad bare iyo daarood ayaa sidaa na yaalay. Waa todobaatan sano ayaa na noogu sheekeynaya intayna soo hor fadhiistaan ayn laleeyay dowladdii maxamed siyaad bare ayaana laysay diyaaradaana lagu kiciyey. Waxa weeye waxaa laydinku kicinayay duli duli dhalaad haydeen, xaaraan baad haydeen, qurunka iyo qarmuunka iyo xaarka aad ku dhex jirtaan baad doonayseen. Xaarka maanta aad ku dhex jirtaan ayaa doonayseen. Intuu meesha aad soo fariisteen qaywada qayn wadan dhalay ee tuuga abujaal aad soo fariisteen ayaad maanta annagii naleediin Somaliland baan nahaa. Dee dowladdii baad caayday, calankii baad wax ka sheegtay. War calankaygaana waa kaa, calankayga waa kaa, calankayga waa kaaniyo. Anigu qoys caalamkooda ma qaadanay. Idinku haddii layda falay falkii reer galbeedka laydisiiyey aniga layma falin, anigu waan ka badbaaday. Garxajna laba cabi falkii, kuwa meesha faafadhiyana waa garxaj oo ka sheekeynaya qadanlaan iyo sacad muuse iyo habar awal iyo dhiyarlaan ka sheekeynaya beri hore dhibatay. Waxaan leeyahay qaar waxaan arkay social media rag aan odayaal u aqaanay inay kaxnuug iyo inay calankan igu haysteen, ilaahayn farmaajo lacag soo siiyey. Farmaajo war arigu farmaajo waa madaxweynihii qaranka weeye, ra-iisul wasaare Cali Khayre, intaba waa madaxdii qaranka ismana naqaano. Waxaa nasiib daraa inay qolada social media soo fariisata inay annaga igu yidhaahdaan aniga iyo ninka yidhaahdo Liban Samantaris ay yidhaahdaan waxaad farmaajo lacag siiyo dowladda nolol iyo nabad ayaa lacag siisay ismaan naqaanaba. Laakiin qatiyadayda iyo calankaygan anaa lede calankan mar haddii kii qoyska ee xaafadda ahaa tiyaadar aan u nacay maxaad anigayga daba socotaan wadda dekiina anigana kaasan wadanayaa. Dadka ila qasama jire anna kaasan wataaye, idinkana kiina wata masaacad musow sacab baa doori sareeye qadadiina inaan idii tumo. Aan idinku sheekeeyaa haa Somaliland qadanland nuux baasto haye waxaasaa doori sare idinku sheekeeya. Idinku sheekeyn maayo calankaygu waa kaa, Soomaali baan ahay, calankaygii baa sitaa. Waxa weeye idinku haddaad qadanlaanta iyo qoyska aad ku qanacsantiin, anigu qoys kuma qanacsin. Muuse Handaraabo madaxtooyadii reerkooda u raranaya ayaad ileedahay calankii baad meel kaga dhacdeen, calankii baad ilka casow aad sidaad saraysay. War calanka dee waa kaa anigu kayga, ka qoys laanba sito. Cid xidhan iyo cid sidataan ugu necebay waxaan arkaa ifkana. Waxaan ugu necebay cid sidato ayaan ugu necebay calanka qoys laanka. Waayo anigu waxa weeye mar haddii shalay wixii loo dagaalamayay ay been iyo malaawaal noqdeen, inay noqotay qoys qoys ku dulnool iyo xaafadlaan iyo qadanlaan noqotay iyo cashalaan ee qoys la yidhi sacab ha loo tubo, anigu u tubi maayo. Oo wallaahi u tubi maayo, xaaraam.
hataan sacab tumay ama cid aan sacab u tumay kaasaan u tumaya kaa xaqaa baan u tumaya ee ummadda soomaaliyeed ee jireen iyo jiraac iyo maxaa tiri iyo racweyn intaba ay u siman tahay iyo daarood kaasaan waxaan ku raacaya. Intaan tegi lahaa, intaan Muuse Habar Awal iyo Muuse hoos tegi lahaa, kaasaan hoos tugsanaya calankayga dhibi iyo dheef waxaan ku qababa. Laakiin hoos tegi maayo qado iyo qoys ma agtegayaada, qoys agtegi maayo. Calankaas ayaa anigu dhibi iyo dheefa wuxuu ii leeyahay aan ku qanacsanay. Ragga social media ma anigu riba kale farmaaja ilka casi iyo qoladan garxajiska wax soo siiyey, adan annaga cid wax nama siinin. Calankari calankii wax weeye annaga aan sidanay lixdankii aabayaasha la siday weeye, kii aan waxba hoos baranay weeye, kii aan ku hoos dhalanay weeye. Dadka sida kale waxa loo geliyow waxa weeye dowladdii Maxamed Siyaad Barre dowlad laga gardaray bay ahayd. Hal su-aal kaliya la weydiinaya, dowladda hataan laga gardarnay ee ayada dulmi watay maxaa ay u iman weyday wax bedela ila dowladii markii dulmi samayso jabhadii ay dilacdo dulmigaasi wax wanaagsan baa marka dambe dowlad wanaagsan baa timaado maxaa loo arki waayey. Tan waxaan aaminsanay shaqsiyadeyda in dowladdii Maxamed Siyaad Barre dembiga laga galay ay maanta ay ayada tahay dhibane ay ahayn Muuse Shaani iyo injirtan meesha fadhida iyo qoyskan iyo maxkamadan iyo waxan wada xaafada anigu kuma qaraasiri weligeyna ku qanci maayo. Dadka Muuse sacabka u tumay ama karaxajis ha sheegtaan ama injirta ha noqdaan ama futaha ha noqdaan anigu wax iga quseeya ma jiraan, wax iga quseeya adan ma jiraan. Waxa weeye anigu dhib iyo dheefkaasaan ku qabayaa, calanka ayaan qaba ayaan weligay sidanayaa, dhib iyo dheef asaga la qaybsanaya. Ciddii shalay anigay lahayd Maxamed Ilka Case calankii Soomaaliyu sitaa sida weeye adan anigu shaqsiyaanteydan u sitaa ma gartay. Garxajisow idinku haddaad ka baqanaysaan Muuse, anigu Muuse waxaan u aqaanaa nin qariisa xaaraamiya oo Soomaali nacayb ku jira oo oroma ah oo diinta Islaamka wax ka sheegay ee yiri shan iyo toban jir kan qigaar maaha, ee ninka gaalka Mareykanka ah ee qariiska magaca leh uu hargeysa ku haysto kaa iyo waxa la socda iyo calanku sitaba ayaan ugu necebay. Muuse iyo kan qariiska Mareykanka jooga Hargeysa ee jaamacadaha u furay reer Sacad Muuse u furay ilaa isaaqa galay iyo daaroodka kale kuma jiraane u furay qariisnimada, intaasaan ugu necebay wax la arko. Shalay Maxamed Siyaad Barre maxaa lagu haystay? Ay Soomaalida ugu soo marmarsootay maxay aayadii suuratal ya ayuu wax ka sheegay oo yidhi ragga iyo dumarku isibay. Haddaba Muuse wuxuu maanta wax ka sheegay uu ka xadgudbo baarlamaanku sheega iyo tuugta meesha fadhida ay ansixiyeen ya il shan iyo toban jir oo qofka lagu qaangaara diinta Islaamka raadday shan iyo toban jir qaangaar bay ku sheegtay. Shan iyo toban jir qaangaar maaha baa layidhi. Egata Muuse iyo reerkooda iyo maxkamadahooda iyo barla iyo xildhibaanadooda iyo waxa qurunka ah ee meesha ay wadaan waxay ku sheegeen in shan iyo toban jirku aana ahayn qaangaar oo toddoba iyo tobanka lagu qaangaaro. Taa miyay ahayn aayad qur-aan oo ilaahay leeyahay wax laga bedelay? Yaa isaaqow injiray yaa aad aniga sacab iigu tumaysaan aad ileydihiin Soomaali laari aad iigu sheegaysaan maxaad markaa shaahi Maxamed Siyaad Barre loo yaryaray
maxaa loo lahaa aayad qur-aan u bedelo rag iyo dumar ku sameeyey baa layidhi. Qooma Luud baa jooga, kaniisadaa ka furan, madaxtooya reerkooda Sacad Muuse gurigooda looga dhiseeya. Markaasaad ilaahday calanka laanta sido noo ma sidanay macalad ha ku dhacdo wixii asagiiyo qaataba anigu calankaygu waa kaa kaa wey xitigta leh ee aada arkaysaan aniga maxamed ahaan ilka casaan oo kaa calankayga kaasan dhib iyo dheef ku qabaya intaan xaafad qariisnimo u bareedhay iyo qooma Luud u bareedhay intaan sacabka u tumi lahaa yaa calankayga aan dib ugu noqonaya aan ku gafay aan raalligelin weydiisanaya aan leeyahay isaamax shalay hataan gafay ummadda Soomaaliyeedna raalligelin baan weydiisanaya mar haddii aan calanka qoyska markii ah hore aan sitay ee aan moodayay wax dhaba oo soconaya inuu yahay aan soomaalinimada iyo maamulada arislaa samayso ay ii suurtageli weyday waxay qasab noqotay inaan calankayga Soomaaliya kusoo noqono. Rag iyo dumarna war wada qaadanayna sidaan u sidanaa naga dhaba loo kala tegi maayo calankaasi loo kala tegi maayo Muuse iyo qaniisiinta saddexda calan ee kala nooc ah casaanka iyo dooga iyo maxay aad watan laakiin anigu qaadan maayo wallaahi bay igatay billaahi bay igatay intaa madaxa iga saalay aan ciidda ka sarreeyo ma qaadanayo qoysna sacab u tubi maayo qada iyo xaafad laana ku sheegi maayo wallaahi bay igatay qaranka dhadhadhadha ragga meesha iga soo caayaye runtii social media ku jirana le soomaaliya farmaaja lacagsiiyey iyo cali khayra lacagsiiyey adeer ismaan dhaqana waa madaxweynihii qaranka u aqanaa waxaan leeyahay xafidullah ilaahay ku xafido isagii cali khayraba waayo waa dad dadkood wax u qabanaya waa dad horumar wada sida Muuse Biixi madaxtooyada qoyska dhigan baay dadkiina haraadka bari kulayn maayo waad social media ka daawateen dadka dhibaatada haysta ilaahay baan u baraynaa inuu roob u shudo nimcaad u shubo waayo meesha maamulkaba jiro qoys iyo qado ayay dadkan ay raalli ka yihiin idinkoo calanka iska qaata ayaan aaminsanahay inay uqubadii naga hadhlayd uqubadii aynu ka galnay dowladdii ee taarood ee xaqdarada aanu ku ridnay ee wax ay naga galabsatay idoo jirin anigu maanta raalli gelin baan ka bixinaya anigoo afka ku hadlaya garaxajiska dhalinyarada garaxajis afkooda aroo ku hadlaya waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo qolada taarood dhammaan waxaan leenahay hana dhasaamino anigoo ku hadlaya afka garaxajiska dhalinyarada waayo uqubaanu galnay kabteenba waa ilaan weyday meel aan u socono iyo meel aan ka nimi iyo waxaan wadano midna ma jirto bay hoofan ku jirtaan halkana laga qadayey xaafada may qaday halka waa bilaa biyo halkan biyaa u dhacay halkan waa sidan waa intaasan ku jirtaa qaar maxaanu kordhinay maxaa shalayaanu dowladii iyo maagadi war dowladdii waxbarashada lahayd biyaha lahayd diyaaradaha lahayd baasboorada wax wali lahayd aynu ku bedelanay bariis sheega maxaynu ku bedelanay qoys baynu ku bedelanay laan leedo qoys oo xaafada ay qadadeeda iyo cashadeeda ayaan sacab ugu tumaynaa qado xaafadeed bar maalin weli sacab ugu tumaynaa markaasaan leeyahay Soomaaliland baa wax ka sheegteen waa sidan qoyska dadada halkanaa waxaan ku ori baarlamaanka ee xildhibaanada maxkamadahan wada qoyska taliyaha ciidamada waa qoys wax calankana waa qoys laakiin kan qoys maaha farmaajo taliyaha ciidanka male male guddoomiyaha baarlamaanka intaba ummadii Soomaaliyeed buu qaybiyey Muusera guddoomiye maxkamada sare waa isaga taliyaha ciidanka waa isaga waxaan kuri maaliyadda waa isaga
intaasoo wasiir iyo intaasoo hagaysan uu leeyahay tarayaasha warkii dadaa marka ma khuraafaadka iyo beenta ayaanu soo dhegeysataa aada maalin weliba aadna somalilan waa sida somalilan sida wey qatiyadeedii aan lagu ciyaarin waa sheekay macal waanu ka tagnaa dhug macal sheekh ayaa aada xambaarsanay ee adnaa qatiyada sheekh isxaaq ayaan macal ka noqonay anagu macal qatiyada sheekh isxaaq muusuu qaado adigu hooyadaa ugii iyo reerkiina ugii sheekh isxaaq intaad lafiis la soo baxday sida lafaanaad usitaad leeda siyaad baraa maalin weliba lafaan laayay sheekh isxaaqna lafiis la soo baxo qaado oo nagala soo bax qobolka saraan uu ku aasay qaado galbeed ku aaso sidaad madaxtooyada u raratay lafaa sheekh isxaaqna qaado hooyo adiga aabbahaba lafa baad ka qanacsanaysaed aad maalin weliba halkaa la soo fadhidaa daarood baa sidana daarood dan ilay dadkaad 49 xasuuqdaad sidataa ee garaxajiska waay laakiin ciddii kudaba keli lahayd ee garaxajis baa meesha jirinba ciddii tallaabo kaa qaadi lahayd ayaan jirin baadan muxuu yihi dhalaaba maxay weliba halkay istigtaal maxay lagu waxeeyaa halka dadkan wadad aada ugu talagashay inna waad falatay inna waxaad ka dhigatay sidaad doontid cid wax ku oranaysa male waxaad doontid same laakiin anagu iyo berri baanu ka hadnay kaasaanu qaadanay kaa soomaaliyeed calanka ayaanu qaadanay kaasaanu sidanaa musow kaa adigaanu kuu nacnay adiga ehelkaaga iyo qarisiintaada ayaanu calankaa u nacnay calankaasa raali gelin ka bixinaya ummadda soomaaliyeed meel weliba joogto waxaan leeyahay calankaa haddaan hore gef uga galnay anoo ku hadlaya afka dhalinyarada garaajis waxaan raalligelin baan idin weydiisanaynaa soomaali baan ahayn been baa lanoo sheegay wax qalad ah ayaana looga sheekeeyey laakiin maanta waxaan ogaadnay xaqiiqda dhabta ah in sacabka la doonayay keliya in la yaadoon qoyska qoyska iyo qadanlan iyo xaafadlan wixiina way shaqeyn weyday xaqiiqda dhabta iskugu tiin maanta marka waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed meel weliba aad u joogtaan gacmaha isqabsada waxa weeye maamulo maamulkanna waa maamul ilbaabada ilaahay usoo xidhay waxaba yaraatay ka shaqaynaya ma jiraan waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed qarannimada ha loo istaago been iyo mala awaal iyo nafta ka dhacday markay arkaane soo dhawaada soo dhawaada ummadda soomaaliyeed meel weliba isoo salaamaya aada iyo aada baan idiin salaamayaa ummadda soomaaliyeed gaar ahaan waxaan sii salaamayaa dadkan dulliga ku dhacay ee jooga gobollada waqooyi ee kaarta ku dhacday ayaan aada iyo aada aan u salaamayaa horta waxaa nasiib darra ah inaynu shalay dowlad xalaala oo aan dembi lahayn aynu dembi koox yar noogu sheegeen ay nagu yidhaahdeen waanana dulmiyey iyo cadaalad darra dhacday in beenna noogu sheegay ay shaqayn kari weyday dulmigii ay sheegayeen iyo beentii waxa meesha yaalla waxa weeye in maanta muuse handarab ama muuse xaraami ama muuse katib uu madaxtooye xaafadooda uu ka dhiganay uu samaysanay qaarna markaasi ku odhanayaan somalilan baad ilgacaso wax ka sheegtay iyo calankii somalilan ba soomaaliyaad qaadatay waxa weeye calankan aada arkaysaan calan ciyaara maa calankani waa calan loo soo halgamay mar haddii la waayey wixii la wada lahaa ee somalilanti iyo maamulkii jeegaanta ay meesha isku soo ururtay anigu waxaanu go-aansanay
ama aan shaqsi ahaan go'aansaday in aan kan aan la yeeli karin inuu noqdo calankaas oo aan lahaa kaa inuu noqdo. Mar haddii meeshii ay xaafad noqotay, ay jeegaan noqotay, oo aan waxba la ysku ogolayn, oo Soomaalilan la wada leeyay la waayey, oo xaafad laan noqotay, waxaan go'aansaday in anigu calankayga kaa u noqdo intaan adduunyada ka sarreeyo ama ciiddayda madaxda uu ka sarreeyo inuu kaa noqdo calankayga. Waayo shalay waxa been nalooga dhaadhicinayay ama ruwaayad naloogu sheegayay in nalagu lahaa calankanaana durmiyey daarood baana laayay, sida wey Maxamed Siyaad Barre nimankii beenta ku garacsan jiray ee Habalawol ayna lahaayeen. Meeshanna wax Soomaalilan layaada ma yaalaan. Dadkan haraadka 50,000 ee maanta haraadka ku haya gobollada Waqooyi, waxaan halka uga baaqayaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare la qeybay in ay la soo gaadhaan gobollada bariga laga soo sheegay abaaraha, in ay caawimo la soo gaadhaan ummadda Soomaaliyeed ee gobollada Waqooyi ku dhisan degan. Waxaan leeyahay Farmaajo iyo ra-iisul wasaare la qeybay, idinka madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waa dadka. Meeshan koox baa goosatay qowlisata ah oo ilaa maanta ka sheekeynaysa Maxamed Siyaad Barre ilaa uu naxariistay ay leeyihiin Siyaad Barre sidaa iyo Siyaad Barre nalaayay iyo Siyaad noloshoodaba intaasuu ay ku soo goobeen. Waxaan leenahay ummadda horumar ayay u baahan tahay, uma baahna Maxamed Siyaad Barre looga sheekeeyo iyo been iyo maraawaal. Calankan anigu shaqsiyan waa aaminsanahay, wallaahi waa aaminsanahay, oo billaahi waa aaminsanahay, kaa waa aaminsanahay calankaas. Waayo 26-kii Juun baan ka taagay gobollada Waqooyi, waxa ka taagay aabayaashay, waxa ka taagay adeeraday, kii ummadda Soomaaliyeed wada lahayd wey. In maanta aniga laygu qarciyo calan yaroo qoys intuu surtay oo iska daa wax kale isaaqiga gudahoodii cadaalad ay ku raayiin, iska daa warsingeli dhulbaante, iska daa gobooye, iska daa faqashin, iska daa gudubiirsidaa, oo aad arkaysaan caruurtoodii aabayaashood fatixada u akhriyay ee yidhi Muuse Biixi baa laayay in lagu xidhaayo. Marka waxa weeye been iyo maraawaal baan ku haynaa meesha. Waxa weeye horaa loo yidhi isaaq dowlad ma noqdo oo dhab anaa kuleh, isaaq dowlad noqon maayo. Been iyo mala awaal iyo reer iyo qabyaalad iyo cunfi ayay qolada jeegaanta nacaladtushooda ahaatee jeegaantaas uraysa ayay ummadda Soomaaliyeed la soo dhexgaleen. Dowlad xalaala oo diyaarada leh, ciidamo leh, oo wax waliba inay naga dumiyeen. Maantana waxay noogu sheekeynayaan Siyaad Barre iyo Taarood ayaa sidaan na yaalay. Waa 1977 sano ayaa naloogu sheekeynaya intayna soo hor fadhistaan ayn laleeyay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaana laysay diyaaradaana lagu kiciyey. Waxa weeye waxaa laydinku kicinayay duli duli dhalaad haydeen, xaaraan baad haydeen, qurunka iyo qarmuunka iyo xaarka aad ku dhex jirtaan baad doonaysiin, xaarka maanta aad ku dhex jirtaan ayaa doonaysiin. Intuu meesha aad soo fariisteen qaywada qayb wadan dhalay ee Tuuga Abujaal aad soo fariisteen ayaan maanta annagii naleediin Soomaalilan baan nahaa. Dee dowladdii baad caayday, calankii baad wax ka sheegtay, war calankayga anigu waa kaa, calankayga waa kaa, calankayga waa kaaniyo. Anigu qoys calankooda ma qaadanay. Idinku haddii layda falay
ee falkii reer galbeedka laydisiiyey aniga layma falin, anigu waan ka badbaaday. Garxajna laba cabin falkii, kuwa meesha faarfadhiyana waa garxaj oo ka sheekeynaya qadalaan iyo sacad muuse iyo habar awal iyo yallaan ka sheekeynaya beri hore dhibatay. Waxaan leeyahay qaar waxaan arkay social media rag aan odayaal u aqaanay inay kaxnuug iyo inay calankan igu haysteen, ilaahayn farmaajaa lacag soo siiyey. Farmaajaa walaarigu farmaajo waa madaxweynihii qaranka weeye, ra-iisul wasaare aare khayre, intaba waa madaxdii qaranka ismana naqaano. Waxaa nasiib daraa inay qolada social media soo fariisata inay annaga igu yidhaahdaan, aniga iyo ninka yidhaahdo liban samantaris ay yidhaahdaan waxaad farmaajaa lacag siiyo dowladda nolol iyo nabad ayaa lacag siisay, ismaan naqaanaba. Laakiin qatiyadayda iyo calankaygan anaa lede calankan mar haddii kii qoyska ee xaafadda ahaa tiyaadar aan u nacay, maxaad anigaiga daba socotaan wadda degkiina? Anigana kaasaan wadanayaa dadka ilaa qasama jiree, qasama jiree anna kaasaan wataaye idinkana kiina wadda masacad musow sacabaa dowr sareeye qadadiina inaan idiin tumo, aan idinku sheekeeya haa somalilan somalilan qadanlan nuux baasto haye, waxaasaa dowr sare idinku sheekeeya. Idinku sheekeyn maayo calankaygu waa kaa Soomaali baan ahay, calankaygiiba sitaa. Waxa weeye idinku haddaad qadan laanta iyo qoyska aad ku qanacsantihiin, anigu qoyskuma qanacsin. Muuse Handaraabo madaxtooyadii reerkooda u raranaya ayaad ileedahay, calankiibaad meel kaga dhacdeen, calankiibaad ilka casow aad sidaad samaysay. War calanka dee waa ka anigu kayga ka qoys laanba sito, cid xidhan iyo cid sidataan ugu necebay waxaan arkaa ifkana. Waxaan ugu necebay cid sidato ayaan ugu necebay calanka ee qoys laanka, waayo anigu waxa weeye mar haddii shalay wixii loo dagaalamayay ay been iyo malaawaal noqdeen, inay noqotay qoys qoys ku dulnool iyo xaafad laan iyo qadan laan noqotay iyo casha laan ee qoys layidhi sacab ha loo tubo, aniga u tubi maayo. Oo wallaahi u tubi maayo, xaaraam. Hataan sacab tumay ama cid aan sacab u tubay kaasaan u tumaya, kaa xaqaa baan u tubaya ee ummadda Soomaaliyeed ee jireen iyo jiraac iyo maxaatiri iyo racweyn intaba ay u siman tahay iyo daarood, kaasaan waxaan ku raacaya. Intaan tegi lahaa, intaan Muuse Habar Awal iyo Muuse hoos tegi lahaa, kaasaan hoos tugsanaya calankayga. Dhib iyo dheef waxaan ku qababa, laakiin hoos tegi maayo. Qado iyo qoys ma agtegayaada, qoys agtegi maayo. Calankaas ayaa anigu dhib iyo dheefa wuxuu ii leeyahay aan ku qanacsanay. Ragga social media ma anigu liba kale farmaaja ilka casi iyo qoladan garxajiska wax soo siiyey, adan annaga cid wax nama siinin. Calankari calankii wax weeye annaga aan sidanay, lixdankii aabayaashay la siday weeye, kii aan wax ku hoos baranay weeye, kii aan ku hoos dhalanay weeye. Dadka sida kale waxa loo geliyow waxa weeye dowladdii Maxamed Siyaad Barre dowlad laga gartaray bay ahayd. Hal su-aal kaliya la weydiiya, dowladda hataan laga gartarnayn ee ayadu dulmi watay, maxaa ay u iman weyday wax bedela? Ila dowladii markay dulmi samayso jabhadii ay dilaacdo dulmigaasi, wax wanaagsan baa marka dambe dowlad wanaagsan baa timaada. Maxaa loo arki waayey? Ani waxaan aaminsanahay shaqsiyadeyda in dowladdii Maxamed Siyaad Barre dembiga laga galay ay maanta ay ayada tahay dhibane, ay ahayn Muuse Shaani iyo injirtan meesha fadhida
iyo qoyskan iyo maxkamadan iyo waxan wada xaafada anigu kuma qanacsani, weligayna ku qanci maayo. Dadka muuse sacabka u tumay ama kala xajta ha sheegtaan ama injirta ha noqdaan ama futaha ha noqdaan, anigu wax iga quseeya ma jiraan. Wax iga quseeya adan ma jiraan. Waxa weeye anigu dhib iyo dheefkaasaan ku qabayaa, calanka ayaan qabe ayaan weligay sidanayaa, dhib iyo dheef asaga la qaybsanaya. Ciddii shalay anigay lahayd maxamed ilkacase calankii soomaaliyu sitaa sida weeye adan anigu shaksiyaanteydan u sitaa ma gartay. Garaajsow idinku haddaad ka baqanaysaan muuse, anigu muuse waxaan u aqaanaa nin qariisa xaaraamiya oo soomaali nacayb ku jira oo oroma ah oo diinta islaamka wax ka sheegay ay yiri shan iyo toban jir kan qigaar maaha. Ee ninka gaalka maraykanka ah ee qariiska magaca leh uu hargeysa ku haysto kaa iyo waxa la socda iyo calanku sitaba ayaan ugu necebay. Muuse iyo kan qariiska maraykanka jooga hargeysa ee jaamacadaha u furay reer sacad muuse u furay ilaa isaaqa kale iyo daaroodka kale kuma jiraane u furay qariisnimada, intaasaan ugu necbay wax la arko. Shalay maxamed siyaad bar maxaa lagu haystay ay soomaalida ugu soo marmarsootay maxay aayaddii suuratal yaa ayuu wax ka sheegay oo yidhi ragga iyo dumarku isibay. Haddaba muuse wuxuu maanta wax ka sheegay uu ka xadgudbo baarlamaanku sheega iyo tuugta meesha fadhida ay ansixiyeen yaa in shan iyo toban jir qofka lagu qaangaara diinta islaamka raddii shan iyo toban jir qaangaar bay ku sheegtay. Shan iyo toban jir qaangaar maaha baa layidhi. Egata muuse iyo reerkooda iyo maxkamadahooda iyo iyo xildhibaanadooda iyo waxa qurunka ah ee meesha ay wadaan waxay ku sheegeen in shan iyo toban jirku aana ahayn qaangaar oo toddoba iyo tobanka lagu qaangaaro. Taa miyay ahayn aayad qur-aan oo ilaahay leeyahay wax laga bedelay yaa isaaqow injiray yaa aad aniga sacab iigu tumaysaan aad ileydihiin soomaali laari aad iigu sheegaysaan maxaad markaa shaahi maxamed siyaad bare loo yaryaray maxaa loo lahaa aayad qur-aan u bedelo rag iyo dumar ku sibeeyey baa layidhi. Qooma luud baa jooga kanaysadaha ka furan madaxtooya reerkooda sacad muuse gurigooda looga dhisayaa markaasaad ilaahday calanka laanka sido no ma sidanay macalad ha ku dhacdo wixii asaga iyo qaataba anigu calankaygu waa kaa kaa wey xitigta leh ee aad arkaysaan aniga maxamed ahaan ilkacasaan wakaa calankayga kaasaan dhib iyo dheef ku qabaya intaan xaafad qariisnimo u bareedhay iyo qooma lood u bareedhay intaan sacabka u tumi lahaa yaa calankayga aan dib ugu noqonaya aan ku gafay aan raalligelin weydiisanaya aan leeyahay isaamax shalay hataa gafay ummadda soomaaliyeedna raalligelin baan weydiisanaya mar haddii aan calanka qoyska markii ah hore aan sitay ee aan moodayay wax dhaba oo soconaya inuu yahay aan soomaalinimada iyo maamulada arislaa samayso ay ii suurtogeli weyday de waxay qasab noqotay inaan calankayga soomaaliya kusoo noqono. Rag iyo dumarna waan wada qaadanaynaa sidaan u sidanaa naga dhaba loo kala tegi maayo calankaasi loo kala tegi maayo. Muuse iyo qaniisiinta saddexda calan ee kala nooc ah casaanka iyo dooga iyo maxay aad watan laakiin anigu qaadan maayo wallaahi bay igatay billaahi bay igatay intaa madaxa iga saan leeyay
aan ciidda ka sarreeya ma qaadanayo, qoysna saacba tubi maayo, qada iyo xaafad laana ku sheegi maayo. Wallaahi bigad qaranka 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 dhadhadhadha ragga meesha iga soo caayaye runtii social media ku jirana le soomaaliya farmaaja lacag siiyey iyo cali khayra lacag siiyey adeer ismaan dhaqana waa madaxweynihii qarankan u aqanaa. Waxaan leeyahay xafidullah, ilaahay ku xafido isagii cali khayraba, waayo waa dad dadkoodu waxu qabanaya, waa dad horumar wada. Sida muuse bixi madaxtooyada qoyska dhigan maayo, dadkiina haraadka bari ku layn maayo, waad social media ka daawateen dadka dhibaatada haysta. Ilaahay baan u baraynaa inuu roob u shudo, nimcaad u shudo, waayo meesha maamul kama jiro. Qoys iyo qado ayay dadkan ay raalli ka yihiin. Idinkoo calanka iska qaata ayaan aaminsanahay inay uqubadii naga hadhlayd, uqubadii aynu ka galnay dowladdii ee taarood ee xaqdarada aanu ku ridnay ee wax ay naga galabsatayadoo jirin. Anigu maanta raalli gelin baan ka bixinayaa, anigoo afka ku hadlaya garaxajiska, dhalinyarada garaxajis afkoodaana ku hadlaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo qolada taarood dhammaan waxaan leenahay hana dhasaamino, anigoo ku hadlaya afka garaxajiska dhalinyarada. Waayo uqubaanu galnay kabteenba waa ilaan weyday, meel aan u socono iyo meel aan ka nibi iyo waxaan wadano midna ma jirto. By hoofaan ku jirtaan halkana laga qadayey, xaafadan may qadayn. Halka waa bilaa biyo, halkan biyaa u dhacay, halkan waa sidan, waa intaasaan ku jirtaa. Qaar maxaanu kordhinay, maxaa shalayaanu dowladii iyo maagadi, war dowladdii waxbarashada lahayd, biyaha lahayd, diyaaradaha lahayd, baasboorada wax weli lahayd, maxaynu ku bedelanay? Baryo sheega, maxaynu ku bedelanay? Qoys baynu ku bedelanay, laan leedo qoys oo xaafada ay qadadeeda iyo cashadeeda ayaan sacab ugu tumaynaa. Qado xaafadeed baan maalin weliba sacab ugu tumaynaa. Markaasaan leeyahay Soomaaliland baa wax ka sheegteen, waa sidan qoyska dadada halkana waxaa kuri baarlamaanka ee xildhibaanada maxkamadahan wada qoyska taliyaha ciidamada waa qoys, wax calankana waa qoys, laakiin kan qoys maaha. Farmaajo taliyaha ciidanka male, male guddoomiyaha baarlamaanka, intaba ummadii Soomaaliyeed buu qaybiyey. Muusara gudoomiye maxkamada sare waa isaga, taliya ciidanka waa isaga, waxaan kuri maaliyadda waa isaga. Intaasoo wasiir iyo intaasoo hagaysa buu leeyahay taliyaasha markii dadaa. Marka ma khuraafaadka iyo beenta ayaanu soo dhegeysataa, aada maalin weliba na Soomaalilan waa sidan, Soomaalilan sida wey qatiyadeedii aan lagu ciyaarin. War sheekay macal waanu ka tagnaa dhug, macal sheekay aad xambaarsanay ee annaay qatiyata Sheekh Isxaaq ayaan macal ka noqonay anagu. Macal qatiyata Sheekh Isxaaq muusuu qaado adigu, hooyadaa ugii iyo reerkiina ugii. Sheekh Isxaaq intaad lafiis la soo baxday sida lafaan aad usitaad leeda siyaad baraa maalin weliba lafaan laayay. Sheekh Isxaaqna lafiis la soo baxo qaado oo nagala soo bax qobolka Sarang uu ku aasay qaado galbeed ku aaso, sidaad madaxtooyada u raratay lafaa Sheekh Isxaaqna qaado. Hooyo adiga aabbahaba lafa baad ka qanacsanaysaan, aad maali weliba halkaa la soo fadhidaa taarood baa sidana taarood dan ilay laa dadkaad 49 ka xasuuqdaad sidataa ay garaxajiska waay, laakiin ciddii ku dambe kelin lahayd garaxajis baa meesha jirifa. Cintii tallaabo kaa qaadi lahayd ayaan jirin baadan. Muxuu yidhi dhalaaba maxay weliba halka istigtaal maxay lagu waxeeyaa dadkan wadad aada ugu talagashay, inna waad falatay, inna waxaad ka dhigatay sidaad doontid, cid wax ku oranaysa male, waxaad doontid sabe. Laakiin anagu iyo berri baanu ka hadnay, kaasaanu qaadanay, kaa Soomaaliyeed calanka ayaanu qaadanay, kaasaanu sidanaa. Musow
kaa adigana ku nacnay adiga ehelkaaga iyo qarisiintaada ayaan calanka u nacnay calankaas raali greenka bixinaya ummadda soomaaliyeed meel weliba joogto waxaan leeyahay calanka haddaan hore ka fogo galnay anoo ku hadlayay afka dhalinyarada garaajis waxaan raali green baan idin weydiisanaynaa soomaali baan ahayn been baa noo sheegay wax qaad ah ayaana looga sheekeeyey laakiin maanta waxaan ogaadnay xaqiiqda dhabta ah in sacabka la doonayay keliya in la yaadoon qoyska qoyska iyo qadanlaan iyo xaafadlaan wixiina way shaqeyn weyday xaqiiqda dhabta iskugu tiin maanta marka waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed meel weliba aad u joogtaan gacmaha isqabsada waxa weeye maamulo maamulkanna waa maamul ilbaabada ilaahay usoo xidhay waxaba yaraatay ka shaqeynaya ma jiraan waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed qaranimada ha loo istaago been iyo malaawaal iyo nafta ka dhacday markay arkaane soo dhawaada ummadda soomaaliyeed soo salaamaya aad iyo aad baan idiin salaamayaa ummadda soomaaliyeed gaar ahaan waxaan sii salaamayaa dadkan dulliga ku dhacay ee jooga gobollada waqooyi ee kaarta ku dhacday ayaan aad iyo aad aan u salaamayaa horta waxaa nasiib darra inaynu shalay dowlad xalaala oo aan dembi lahayn aynu dembi koox yar noogu sheegeen ay nagu yidhaahdeen waanana dulmiyey iyo cadaalad darra dhacday in beenna noogu sheegay ay shaqayn kari weyday dulmigii ay sheegayeen iyo beentii waxa meesha yaalla waxa weeye in maanta muuse handarab ama muuse xaraami ama muuse kaatib uu madaxtooye xaafadooda uu ka dhiganayo uu samaysanayo qaarna markaasi ku odhanayaan somalilan baad ilgacaso wax ka sheegtay iyo calankii somalilan ba soomaaliya qaadatay waxa weeye calankan aada arkaysaan calan ciyaara ma calankani waa calan loo soo halgamay mar haddii la waayey wixii la wada lahaa ee somalilanti iyo maamulkii jeegaanta ay meesha isku soo ururtay anigu waxaan go-aansanay ama aan shaqsi ahaan go-aansanay in aan kan aan leeyahay kan inuu noqdo calankaas oo aan lahaa kaa inuu noqdo mar haddii meeshii ay xaafad noqotay ay jeegaan noqotay oo aan waxba laysku ogolayn oo somalilan la wada leeyay la waayey oo xaafad laan noqotay waxaan go-aansaday in anigu calankayga kaa u noqdo intaan adduunyada ka sarreeyo ama ciiddayda madaxda uu ka sarreeyo inuu kaa noqdo calankayga waayo shalay waxa beenna looga dhaadhicinayay ama ruwaayadna loogu sheegayay inuu nagu lahaa calankanaana durmiyey daarood baana laayay sida wey maxamed siyaad barre nimankii beenta ku ganacsan jiree ee habalawol ayna lahaayeen meeshanna wax somalilan la yaada ma yaalaan dadkan haraadka 50,000 ee maanta haraadka ku haya gobollada waqooyi waxaan halkaa uga baaqayaa madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare la qeybay in ay la soo gaadhaan gobollada bariga laga soo sheegaya abaaraha in ay caawimo la soo gaadhaan ummadda soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ku dhisan degan waxaan leeyahay farmaajo iyo ra-iisul wasaare cala khayre idinkaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waa dadka meeshan koox baa goosatay qowlisata ah oo ilaa maanta ka sheekeynaysa maxamed siyaad barre ilaa u naxariiste ay leeyihiin
سياد برا سدال يو سياد برا نلاي يو سياد نرو شودا با انتا سوق اي كو سو غوبين ما حنا لناي ومتى هرمر اي او باهنتاي وما باهنا محمد سياد برا لوغا شيكيو يا بن يا مرا اول علن كان انغو شخصيان ورا مسري والله ورا مسري وبالله ورا مسري كا ورا مسري علن كاس واي لحلاتكي جون بان كتاغي قبلده وقوي واخا كتاغي ابياشي واخا كتاغي اديرداي كي امته الصوماليه ودر عيد وي ان ما انت انغا ليغو قرعيو علي يرو قويس انتو سرتي او اسكدا واخ كاري اساقي غودودي عدالت اي كرايي اسكدا وسنغري ولبانتي اسكدا كوبويه اسكدا فقشين اسكدا غودبير سيدا او ادركي سان عرورتودي ابياشو فاتحده او اخرياي اي يري مصبيحي با لاي الا و خراي marka wax weeye been iyo mar awal bar ku hayna mesh wax weeye hore loo yiri isaaq dowlad ma noqdo oo dhab ana kulay isaaq dowlad noqon maayo been iyo mar awal iyo reer iyo qabyaalad iyo cunfi ayay qolada jeegaanta nacaladu soo dhaahatay jeegaantaas uraysa ayay ummada Soomaaliyeed la soo dhaxgaleen dawlad xalaal ah oo tiyaarada leh ciidamo leh oo wax waliba ay naga dumiyeen maanta waxay noogu sheekeynayaan siyaad Barre iyo Darod ayaa saar la yaalay waa soo ayaa noogu sheekeynaya intayna soo hor faristaan ayn leeyahay dowladdi maxamed siyaad barre ayaana laysay tiyaaradaana lagu kiciyay waxa weeye waxa la idinku kicinayay duli duli dhalaad haydeen xaraam baad haydeen qurunka iyo qarmuunka iyo xaarka aad ku dhex jirtaan baad doonaysiin xaarka maanta aad ku dhex jirtaan ayaa doonaysiin intuu meesha aad soo fariisteen qaywata qaywatan dhalay ee tuuga abu chal aso fariisteen ayaan maanta anagii naleedii Soomaaliland baan nahay de dowladdii baad caayday calankii baad wax ka sheegtay war calankayga anigu waa ka calankayga waa ka calankayga waa ka niyo anigu qoys calankooda ma qaadanay idinku hadii leeyda falay falkii reer galbeedka leedisi aniga layma falin anigu waan ka badbaaday garxajna la baa bii falki kuwa meesha faafadhiya na waa garxaj oo ka sheekeynaya qadalan iyo sacad muuse iyo habar awal iyo diyalan ka sheekeynaya beri hore dhibatay waxaan dhalay qaar waxaan arkay social media rag aan odayaal u aqaanay inay kaxnug iyo inay calankan igu haysteen ilaahay farmaajo lacag soo siiyay farmaajo walaalugu farmaajo waa madaxweynaha qaranka weeye rasuul sare aare khayr inta baa waa madaxdi qaranka ismaran naqaano waxa nasiib dara inay qolada social media soo fariisata inay anaga igu yiraahdaan aniga iyo ninka laado liban samantaris ay raadaan waxaad farmaajo lacag siiyo dawladda nolol iyo nabad ayaa lacag siisay ismaan naqaanaba laakiin qatiyadayda iyo calankaygan anaa lede calankan mar haddii kii qoyska ee xaafadda ahaa tiyaadar aan u nacay maxaad aragayga taba socotaan wata tekiina anigana kaasan wadanayaa dadka ila qasama jiree qasama jiree ana kaasan wataaye idin kale kiina wata musaad musaw sacab baad door sariye qadadiina inaa idin tumo aan idinku sheekeeya haa somaliland somaliland qadalan
نوح باستون هي waxaas aad doorsanayd ku sheekay idu ku sheekeyn maayo idu ku sheekeyn maayo calankaygu waa ka Soomaali baa rahay calankaygi baa sita wax weeye idinku hadaad qadan laanta iyo qoyska aad ku qanacsantid anigu qoysku ma qanacsin Musa Handaraabo madaxtooyadii reerkooda u raranay ayaad ilaahay aydatay ayaad ilaahay calankii baad meel kaga dhacdeen calankii baad ilka casow aad sidaad sabaysay war calanka dee waa ka anigu kayga ka qoys laanba sito cid xidhan iyo cid sidataan ugu necebay waxaan arkaa ifkana waxaan ugu necebay cid sidato ayaan ugu necebay calanka qoys laanka waayo anigu waxa weeye mar haddii sharay wixii loo dagaalamayay ay been iyo malaawaal noqdeen inay noqotay qoys qoys ku dulnool iyo xaafad laan iyo qadan laan noqotay iyo casha laan qoys la yidhi saab ha loo tubo anigu u tubi maayo oo wallaahi u tubi maayo xaaraam hataan saab tumayo ama cid aan saab u tubay kaasaan u tumaya kaa xaqaa baan u tubaya ee ummadda soomaaliyeed ee jireen iyo jiraac iyo maxaatiri iyo raxweyn intaba ay u siman tahay iyo daarood kaasaan waxaan ku raacayaa intaan tegi lahaa intaan muuse habar awal iyo muuse hoos tegi lahaa kaasaan hoos dugsanaya calankayga dhib iyo dheef waxaan ku qababa laakiin hoos tegi maayo qado iyo qoys ma agtagayaada qoys agtagi maayo calankaas ayaa anigu dhib iyo dheefa wuxuu ii leeyahay aan ku qanacsanay ragga social media ma anigu liba kale farmaaja ilka cas iyo qoladan garxajiska wax soo siiyey adan anaga cid wax nama siinin calankari calankii wax weeye anaga aan sidanay lixdankii aabayaashay la siday weeye kii aan waxba hoos baranay weeye kii aan ku hoos dhalanay weeye dadka sida kale wax loo geliyow waxa weeye dowladdii maxamed siyaad barre dowlad laga gartaray bay ahayd hal su-aal kaliya lida weydiinaya dowladda hataan laga gartarnayn ee ayada dulmi watay maxaa ay u iman weyday wax bedela ila dowladii markii dulmi samayso jabhadii ay dilaacdo dulmigaasi wax wanaagsan baa marka dambe dowlad wanaagsan baa timaado maxaa loo arki waayey ani waxaan aaminsanay shaqsiyadeyda in dowladdii maxamed siyaad barre dembiga laga galay ay maanta ay ayada tahay dhibbare ay ahayn muuse shaani iyo injirtan meesha fadhida iyo qoyskan iyo maxkamadan iyo waxan wada xaafadaa anigu kuma qanacsani weligeyna ku qanci maayo dadka muuse sacabka u tumay ama karaxajis ha sheegtaan ama injirta ha noqdaan ama futaha ha noqdaan anigu wax iga quseeya ma jiraan wax iga quseeya adan ma jiraan waxa weeye anigu dhib iyo dheefkaasaan ku qabayaa calanka ayaan qaba ayaan weligay sidanayaa dhib iyo dheef asaga la qaybsanaya ciddii shalay anigay lahayd maxamed ilka case calankii soomaaliyu sitaa sida weeye adan anigu shaqsiyaantaydan u sitaa ma gartay garxajisow idinku haddaad ka baqanaysaan muuse anigu muuse waxaan u aqaanaa nin qariisa xaaraamiya oo soomaali nacayb ku jira oo oroma ah oo diinta islaamka wax ka sheegay ee yiri shan iyo toban jir kan qigaar ma aha ee ninka gaalka maraykanka ah ee qariiska magaca leh uu hargeysa ku haysto kaa iyo waxa la socda iyo calanku sitaba ayaan ugu necebay muuse iyo kan qariiska maraykanka jooga hargeysa ee jaamacadaha u furay reer sacad muuse u furay ilaan isaaqa kale iyo daaroodka kale kuma jiraane u furay qariisnimada intaasaan ugu necbay wax la arko.
shalay maxamed siyaad bar maxaa lagu haystay ay soomaalida ugu soo marmarsootay maxay aayati suuratal ya ayuu wax ka sheegay oo yidhi rag iyo dumarku isibay haddaba muuse wuxuu maanta wax ka sheegay uu ka xadgudbo baarlamaanku sheega iyo tuugta meesha fadhida ay ansixiyeen ya il shab iyo toban jir qofka lagu qaangaadha diinta islaamka raddii shan iyo toban jir qaangaar bay ku sheegtay shan iyo toban jir qaangaar maaha baa layidhi egata muuse iyo reerkooda iyo maxkamadahooda iyo barla iyo xildhibaanadooda iyo waxa qurunka ah ee meesha ay wadaan waxay ku sheegeen in shan iyo toban jirku aana ahayn qaangaar oo toddoba iyo tobanka lagu qaangaadho taa miyay ahayn aayad qur-aan oo ilaahay leeyahy wax laga bedelay yaa isaaqow injiray yaa aad aniga sacab iigu tumaysaan aad ileydihiin soomaali laani aad iigu sheegaysaan maxaad markaa shaahi maxamed siyaad bare loo yaryaray maxaa loo lahaa aayad qur-aan u bedelo rag iyo dumar ku sibeeyey baa layidhi qooma luud baa jooga kaniisadaa ka furan madaxtooya reerkooda sacad muuse gurigooda looga dhisayaa markaasaad ilaahday calanka laanka sido no ma sidanay macalad ha ku dhacdo wixii asagiiyo qaataba anigu calankaygu waa kaa kaa wey xitigta leh ee aada arkaysaan aniga maxamed ahaan ilka casaahan oo kaa calankayga kaasaan dhib iyo dheef ku qabaya intaan xaafad qariisnimo u bareedhay iyo qooma lood u bareedhay intaan sacabka u tumi lahaa yaa calankayga aan dib ugu noqonaya aan ku gafay aan raalligelin weydiisanaya aan leeyahay isaamax shalay haddaan gafay ummadda soomaaliyeedna raalligelin baan weydiisanaya mar haddii aan calanka qoyska markii ah hore aan sitay ee aan moodayay wax dhaba oo soconaya inuu yahay aan soomaalinimada iyo maamulada arislaa samayso ay ii suurtogeli weyday waxay qasab noqotay inaan calankayga soomaaliya kusoo noqono rag iyo dumarna waanu wada qaadanaynaa sidaan u sidanaa naga dhaba loo kala tegi maayo calankaasi loo kala tegi maayo muuse iyo qaniisiinta saddexda calan ee kala nooc ah casaanka iyo dooga iyo maxay aad watan laakiin anigu qaadan maayo wallaahi bay iga tahay billaahi bay iga tahay intaa madaxa iga saan leeyay aan ciidda ka sarreeya ma qaadanayo qoysna sacab u tubi maayo qada iyo xaafad laana ku sheegi maayo wallaahi bay iga tahay qaranka dhadhadhadha ragga meesha iga soo caayaye runtii social media ku jirana le soomaaliya farmaaja lacag siiyey iyo cali khayrna lacag siiyey adeer ismaan dhaqana waa madaxweynihii qarankan u aqanaa waxaan leeyahy xafidullah ilaahay ha ku xafido isagii cali khayrnaba waayo waa dadkood wax u qabanaya waa dad horumar wada sida muuse bixii madaxtooyada qoyska dhigan maayo dadkiina haraadka bari ku layn maayo waad social media ka daawateen dadka dhibaatada haysta ilaahay baan u baraynaa inuu roob u shudo nimcaad u shudo waayo meesha maamul kama jiro qoys iyo qado ayay dadkan ay raalli ka yihiin idinkoo calanka iska qaata ayaan aaminsanahay inay uqubadii naga hadhlayd uqubadii aynu ka galnay dowladdii ee daarood ee xaqdarada aanu ku ridnay ee wax ay naga galabsatay aydoo jirin anigu maanta raalligelin baan ka bixinayaa anigoo afka ku hadlaya garxajiska dhalinyarada garxajis afkoodaanoo ku hadlaya waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed iyo qolada daarood dhammaan waxaan leenahay hana dhasaamixo anigoo ku hadlaya afka garxajiska dhalinyarada waayo uqubaanu galnay kabteenba waa ilaan weyday meel aan u socono iyo meel aan ka nibi iyo waxaan wadano midna ma jirto
bayhofan ku jiraan. Halkana laga qadayey xaafadan may qaday, halka waa bilaa biyo, halkan biyaa u dhacay, halkan waa sidan, waa intaasan ku jiraan. Qaar maxaanu kordhinay, maxaa shalayaanu dowladii iyo maagad war dowladdii waxbarashada lahayd, biyaha lahayd, diyaaradaha lahayd, baasaboorada wax wali lahayd, maxaynu ku bedelanay? Baryo sheega, maxaynu ku bedelanay? Qoys baynu ku bedelanay, laan leedo qoys oo xaafada ay qadadeeda iyo cashadeeda ayaan sacab ugu tumaynaa. Qado xaafadeed bar maalin weli sacab ugu tumaynaa. Markaasaan leeyahay Soomaaliland baa wax ka sheegteen, waa sidan qoyskan dadada halkana waxaan ku ri baarlamaanka ee xildhibaanada maxkamadahan wada qoyska taliya ciidamada waa qoys, wax calankana waa qoys, laakiin kan qoys maaha. Farmaajo taliya ciidanka male male guddoomiyaha baarlamaanka intaba ummadii Soomaaliyeed buu qaybiyey. Muusara guddoomiye maxkamada sare waa isaga, taliya ciidanka waa isaga, waxaan kuri maaliyadda waa isaga. Intaasoo wasiir iyo intaasoo hagaysan buu leeyahay taliyaasha warkiidada. Marka ma khuraafaadka iyo beenta ayaanu soo dhegeysataa. Aad maalin weliba aadna Soomaaliland waa sidan Soomaaliland, sida wey qatiyadeedii aan lagu ciyaarin waa sheekay macal waanu ka tagnaa dhug. Waa sheekay aad xambaarsanay ee aadnaay qatiyadda Sheekh Isxaaq ayaan macal ka noqonnay anagu. Macal qatiyadda Sheekh Isxaaq muusuu qaadaa adigu hooyadaa ugii iyo reerkiina ugii. Sheekh Isxaaq intaad lafiis la soo baxday sida lafaaraad u sitaad leeda siyaad baraa maalin weliba lafaan laayay. Sheekh Isxaaqna lafiis la soo baxo qaado oo nagala soo bax gobolka Sarang uu ku aasay qaado Galbeed ku aaso siyaad madaxtooyada u raratay lafaan Sheekh Isxaaqna qaado. Hooyo adii aabbahaba lafa baad ka qanacsanaysan. Aad maalin weliba halkaa la soo fadhidaa taarood baa sidana taarood dan ilay laa dadkaad 49 ka xasuuqdaad sidataa ay garaxajiska waa laakiin ciddii kudaba kan lahayd garaxajis baa meesha jirifa. Ciddii tallaabo kaa qaadi lahayd ayaa jirin baadan. Muxuu yidhi dalaba maxay weliba halka istigtaal maxay lagu waxeeyaa dadkan wadad aada ugu talagashay inna waad falatay inna waxaad ka dhigatay sidaad doontid cid wax ku oranaysa male waxaad doontid sabe. Laakiin anagu iyo berri baanu ka hadnay kaasaanu qaadanay kaa Soomaaliyeed calanka ayaanu qaadanay kaasaanu sidanaha musow kaa adigaanu ku nacnay adiga ehelkaaga iyo qarisiintaada ayaanu calanka u nacnay. Calankaasa rally green ka bixinaya ummadda Soomaaliyeed meel weliba joogto waxaan leeyahay calanka haddaan hore ka fogo galnay anoo ku hadlayay afka dhalinyarada garaajis waxaan rally green baan idin weydiisanaynaa. Soomaali baan ahayn, been baa lanoo sheegay, wax qalad ah ayaan looga sheekeeyey. Laakiin maanta waxaan ogaadnay xaqiiqda dhabta ah in sacabka la doonayay keliya in la yaadoon qoyska qoyska iyo qadalaan iyo xaafadlan wixiina way shaqeyn weyday xaqiiqda dhabta iskugu timaada. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel weliba aad joogtaan gacmaha isqabsada. Waxa weeye maamulkana waa maamul ilbaabada Ilaahay usoo xidhay, waxaba yaraatay ka shaqeynaya ma jiraan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed qaranimada loo istaago been iyo malaawaal.